Dawladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa degmada Ibrahim Koodbur waxay caawa ka bilowday hirgelinta wado ka iman doonta saldhigga degmada Ibrahim Koodbur hortiisa, isla markaasna wadadaasi waxa ay isku xidhi doontaa wadada 150-ka. Hirgelinta wadadan waxa iska kaashaday dawladda hoose caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Waxaa wadadani soo dhaweeyey guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Ibrahim Koodbur oo sheegay inay baahi weyn u qabeen hirgelinta wadadan, isla markaasna wax badan ka tari doonto isu socodkii dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada wadadani gacanta ku haya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan halkan markaa ay muujinaysaa caawa shaqadaanu ku haynaa sida ay dawladda hoose gacanna ugu hayso horumarinta iyo qurxinta caasimadda. Dhinacna musiibadii nagu dhacday ee suuqii naga gubtay aan dhinacna hawshiisa ka wadno, halkaasoo clearance-ga uu ka socdo, hawsha ay ka socoto iyadoo hawsha iyo culayska intaa laegu jiro ayaa halkan haddana waxaanu ka wadnaa horumarkii, waxaanu wadnaa wadooyinkii, waxaanan wadooyinkan lagu dhisayaa ee lagu wadaa waxa weeye cashuurtii muwaadiniinta reer Hargeysa laga soo ururiyey, iyadoo qayb badan oo dakhligii dawladda hoose ka mid ahaa uu lumay oo dakhligii naga soo gelayay suuqa waaheen uu lumay, ayaanan haddana marnaba ka daaleyn inaan bulshada u shaqayno, inaan horumarinta ka shaqayno, inaan wadooyinkii dhisno. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay nala shaqeeyaan, in inagoo gacan ku caawinayna dadkeenni tabaaloobay gacanta kalena cashuurta aynu ku bixinno, horumarka aynu wadno. Waa inaynu muujinaa markaa bulsho ahaan adkaysigeenna iyo sidayn dhibaato kasoo dhacda haddana dhisidda dalkeenna aynu u wadayno, dhisidda caasimadda aynu u wadayno, gacanna markaa aynu ku haynayno horumarka, gacanna aynu ku haynayno dib u dhiskeenna iyo dib u soo kabashada suuqii naga gubtay. Waxaan rajaynayaa insha allah in horumarkuna dhinac nooga socdo, dhinacna dadkeenni tabaalaysnaa gurmadkoodii iyo hawshii nooga socoto. Hawshu insha allah saasay noogu soconaysaa. Shacabkana waan u mahad celinaynaa markasta barbar istaaga inala barbar taagan yihiin, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto garabistaa kale, intaba inala garab taagan yihiin. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee waaxda degmada Ibrahim Koodbur ee magaalada Hargeysa: runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalweynaha degmada Ibrahim Koodbur iyo dhammaan odayaasha xaafadda oo runtii ka qayb qaatay unugnoodiiniyo. Runtii waxaan u leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan halkan uga mahad celinaynaa guddida fulinta ugu horreeya maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Runtii aan xaafaddan ka sameeyey horumar aad u weyn, waxaanan u leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Ibrahim Koodbur oo soo dhaweeyey wadadani, waxaanay u mahadnaqeen dawladda hoose caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen inay qayb weyn kala qaadatay sidii loo hirgelin lahaa wadadan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ilaa maalintaad bilowday ilaa maanta ilaa saacaddaas oo saqdhaxa waan garab taagan, haddana odayaasha xaafadda nahay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Hawl qaran baad ayaad gudateen. Marka waxaan dadweynaha ku baraarujinaynaa inay cashuurta iska soo bixiyaan, cashuurta inay dawladda hoose iska soo bixiyaan, wadada inaynu wada ilaashanno, wadada maanta asfalkii roogii lanoo dhigay inaynu wada ilaashanno oo aynu ka ilaalino biyaha tay dhare lagu soo qubayo, ee aynu ka ilaalino waxyaalaha dhibta ku keenaya oo dhan. Waxaan halkan aanu ka ballanqaadaynaa haddana odayaashii xaafadda inaanu ka shaqayno inta u dhaxaysa wadada iyo aqal kasta albaabkiisa, inay xaafad waliba dhigato marmarkii yaraa Soomaaliland ay dhigato si ciiddaa meesha soo gelaysa ay meesha uga baxdo. Waxa kaloo diyaarinay wax kasta ay dawladda hoose halkaa ugu talagashay inay ka qabato, ama saarigoonka ugu talagasho, ama diriinaysha ugu talagasho, wax kasta inaan ku garab istaagnay insha allah bismillaahi kariim. Xaafadda horaan ugu wacyigelinay inay qolo waliba xaafad waliba albaabkiisa inta laamiga u dhaxaysa uu marmarkii Soomaaliland dhigo si xaafad qurux badan noqoto. Waxaanan idin ballanqaadaynaa inaan dhirayn doonno oo dhiraynta samaynaysaan idin kala qayb qaadanno wadada inaan wada ilaashanno, inaan saamiga xilligaad ugu taagantay anagunaan ugu taagnaano. Aad iyo aad baan shaqaalaha dhalinyarta firfircoon iyo waaxda Ibrahim Koodbur shaqaalaheeda u sumay, gaar ahaan wadada ka soo baxda saldhigga Koodbur ilaa 150-ka oo isku xidha halkaana ka dhaadhacda hoteel guureed ilaa 150-ka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan shaqaalaweynaha meesha ka shaqaynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Ibrahim Koodbur wadadii isku xidhaysay guuleed hoteel iyo tan cagan sheedaha usoo kacda ayaana caawaan usoo jeednaa annagoo ah dhalinyaradii xaafadda, aad baan walaal usoo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsannahay in badanna waan isu weyneeyeen wadada. Insha allah waxaan rajaynaynaa in wadada la ilaashado, biyaha laga ilaaliyo. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.